madaxda Jubaland iyo Puntland ayaa bogaadiyay kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madobe, hogaamiyaha maamulka Jubaland, iyo Saciid Cabdullaahi Dani, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa shaaciyay Muqdisho shirka ka dhacaya inay noqon doonaan kuwa lagu wada hashiyo waxa u dhan ah ummadda Soomaaliyeed. Waa sida ay hadalku dhigeen: runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kulley waqtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay ku soo gabagabaynayaa in kulankii halka dhacay uu kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatana ay runtii aad u lafogureen xaaladda dalku marayo iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Intaasaa hadalkay uga baxayaa. Sida uu saaxiibka Shaciid sheegayna ay tahay in laysugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wax waa in laisqanciyo xaggee wax inoo yaalaan. Aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo talaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta dan layda ah ee dhiban ee shabaab iyo mushkiladoo dhan Soomaaliya ay ku haysato. Waxay soo fiirinaya waa inta mas-uuliyiinta ah, qof walibana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay soo gaaraan Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo kulamo la qaadan doono madaxweynaha dalka Maxamuud Cad, raadiyaha CSTV Muqdisho.